الله ونحرستين وحا مانت دولات كمقالادة قال كعيو قبروكو يالا لغو آسي شيخ علي أحمد فارح شيخ علي داري وهابي نكار كوحوه ويسنكو دلين ديغان كحرجة لو قياستي أفرتني شان كيلومتر وشرا مقالادة قال كعيو حرونتو قبل كمدوغ آسك الشيخ علي أحمد فارح شيخ علي داري وحا كقيب قلي مدحوينها دورود قوليات كقل مدوغ وزيرو حلبانو مامولك قبل كندق مدى قال كعيو علم الدين هاوين لنيرو إيو إهل كالشيخة وهرين قابتا آسكا وكرد عي وحاكاها اللي دوقا دقمدا قالكاعي قلمو عبد الرحمن شيخ حسن نسوق الله قبر يينو نحريستو شيخ علي داري إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون شيخ علي إليه ونحريستو جنة الله بشاريو وعدي شيخ عمر إليه أنه أنفعو دمانتين كل نفس دائقة الموت دمانتين موت سعودان هاي مدر مدح وينة وان كاقم هاد علينا هذه جنرالك يدمان taliyaha airborka iyo wasiirada iyo dhamaan wafdiga qiimaha badan oo ka jawaabay dareenkii bulshada reer galkacyo sheekh ali ma ahayn shakhsi dhintay wuxuu ahaa bulshada gobolka mudug oo dhimatay u dhigay sheekh ali waxaan aaminsanahay in lagu xad gudbay maalintii koobaad iyo ilaa maanta waxaan wada codsanaynaa anagu ku hadlayna mas'uuliyadda aan ka hayno deegaanka sheekh ali inuu cadaalad helo aan lagu ixtiraamin ninka noogu tagada sareeya iyo ninka noogu hooseeya ciqaabtii soo gasha mudane madaxweyne iyo generaale inaan marisaan baan martin kuuna ay kan cusanayna waana rajaynaynaa inaan inta naga aqbashaan gurmadkiinni waan kaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale waxa la sheecaale Allah u naxariisto sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo agoontii uu gacanta ku soo hayay inta maanta uu gacanta ku hayay ku agoonta hadda agoontooday waxa leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba intii hore uga soo baxday oo miraha ah oo abwaaninta ah oo meel walba maanta meherada ayuu aqoontooda kaga shaqeynaya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari ee qorqor oo ka hadlay aaska sheekh cali dheere ayaa asna sheegay in ay daba joogan kooxii ka dambeeyay dilka sheekh cali dheere inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi waxaan lana in xariistiisa janna hasiyo sheekh cali ilahi haa naxariisto amin waxaan uga tacsiidaynaa guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug shacali sadarteen waxaan rabnaa inaan ka cadeyno ma noqon doonto inta la isugu yimaado oo laga tacsiyeeyo oo la iska wareysto halkaas kuma hari doonto baaris dahfuran laga wada qayb galo isha lagu hayo najiitada ilaa la gaaro ayaa la baari doonaa qof kasta oo qayb ka ahaana shacali waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhadhamiyo cadaaladda marnaba uma qaadanayno wixii ay dadka dhamooryaamaha iyo dadka xadgudubayaasha ahay ay sameyn jireen uma qaadanayno wixii loogu soo gabado hay'adihii amniga iyaga cadaaladda iyo adeega bulshada loo soo doonayay waxay leeyihiin dhiilo gaar ah leeyihiin meeshii iyo shaqadii uu hayay iyo meeshu ku joogay baa loogu tagay waxaana looga dalbay ama looga soo baxshay magaca dowladda markaas kadib meeshii la geeyay iyo wixii lagu falay waxay tahay waa kiis kale laakiin sida loo soo qabtay iyo sida loogu soo gacan gelin saas ahayd intaan ka hayno ilaahay idankii waa isugu nimid hay'adii amnigana waa u yeernay madaxdii ciidamadana waa joogaan dhammaan waxaanan samayn doonaa sidaan horeyba ugu wada hadalnay baaris aan qarsoonayn oo mara hoosteed ku jirin waxaanan ka soo bixi doonaa insha allah ficil la fuliyo intaasaan isku ogaanaynaa dhammaanteenna waxaan uga tagnaanaynaa ilaa laga daba tago oo ficil isu beddesho inaan u tagnaano maxamed cabdullaahi cd warbaahinta dalsan gaalkacyo